بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن ونكسن داوديال دغستيال وحاد كسو دواتان برنامج كبرلمانكا او هدا هيو كلا اد كلا سوتان غوب جوج ما انت داوديال دغستيال برنامج كينا وحان كسو قادن دونا حبناها غولها اقل كسري اكل فديغودي كواد كلنكودي 72ناد او اي كو يشان خرونتا غولها اقل كسري اي ما انت وحي اوغا هادلين اما اي كو سميهين غديدي جوجتد اها غولهاس اي اسكاس دح سميهين كواس او اي سو دورتين غديدي la sameeyay gudoomiye gudoomiye ku xigeen iyo waliba gudi kasta xogheyn u gaaraha halkaas ku sameysteen kulanka maanta ay soo xadeen 44 xilibaan ayaa ajendadu wuxuu ahaa sameynta gudiyadaas iyo gudiyashooda iyo waliba halkaas oo xilibanada golaha aqalka sare lacag gaaraysa $30,000 waxay ku wareejiyeen gudiga gurmadka abaaraha kadib markii maalmihii la soo dhaafay ay wadeen lacago ay ugu tala galeen inay uga qayb qaataan gurmadka howlaha ah ee gudigaas ay ku gudi jiraan xilibanada oo arimahaas iska aruriyay lacagta ayaa maanta la gudoonsiyay gudigii gurmadka abaaraha hadaba barnaamijkan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa kulankaas golaha aqalka sare lacagtaas la wareejiyay iyo waliba sheekh bashiir axmed salaad oo gudoomay gudoomiyaha golaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi ayaa markii hore kulankaas furay isagoo markii horena ajendaha kulankaasi kadib sheegay in ulajeedada maanta kulankoodu uu yahay lacag wareejintaas iyo gudiyaashii aqalka sare ay iska dhex sameeyeen. Walaalayaal, maanta waxay hadda inala joogaa gudigii abaaraha qaranka xubna ka mid a. Waxaan filayaa gudiga waxaan u sheegi lahaa annaga tiradayadu waa yar tahay, marka waxaan isku daynay inaan gacan ka geysanno howlaha adag ee aad wadiin aad ummadda Soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen gacan inaan ka geysanaanu isku daynay. Waxaanu maanta markaa idinku yeernay inaan idinku wareejinno wixii yaraa ee aan soo ururinay inaan idinku wareejinno. Waxaanan halka uga yeerayaa gudoomiyihii gudiga taakulaynta abaaraha, baast ku soo dhow gudiga abaaraha oo na soo qaabilay, marka xigtana sanatarada sharafta leh oo sida qiimaha leh walaalahood dhibaatada ku habsatay gartay inay wixii awooddooda ah caawiyaan. Marka sidaa daraaddeed hadda waxaan ku wareejinaynaa wixii gacantayda ku jira insha allahu gudiga abaaraha haddii la haydno. Marta aan wareejinayno oo gudiga abaaraha ay diyaariyeen sanatarada ay bixiyeen qiimaheedu wuxuu dhan yahay $30,700 iga gudoon mudane sheekh Bashiir. $30,700 ayaan ku wareejinay gudiga abaaraha qaranka. Gacantii bixisina Ilaahay ha ka abaalmariyo insha allahu tacaala. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalaam. Gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad, dhammaan akhyaarta, xibnaha aqalka sare, saxaafadda iyo dhammaan xaadiriinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igor hal haddii bartaban khaldo, hadda waa markii koowaad aan meesha imaado, markaa xataa kala garan maayo sida loo fadhiyo iyo sida maaragtay kala tahay. Laakiin kulli waa salaamantiin salaam kadib Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh noo qadiray oo noo ogolaaday kulankan qiimaha badan. Mahadda Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa anigoo dee ku hadlaya magaca gudiga abaaraha maaha, gudiga gurmadka abaaraha weeye. Anoo ku hadla magacooda insha allahu tacaala, waxaan u mahad celinayaa aqalka sare, gudoonkiisa iyo xibnihiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa lacagtan soo aruuriyey. Jazaahum allahu khayran. Dareenka wanaagsan ay dareemeen dhibaatada taagan oo ay maaragtay isxil qaameen, uga mahad celinaynaa. Lacagta runtii lacag yar maaha, lacag fiican weyn soo gaartay. Allah ka abaalmariyo,
meesha laga soo saaro wax ka khayr badan allah galiyo sadaqada barakadeeda allah nu siiyo dunida akhraba cimrigeenana allah ku barakeeyo caafimaadkeena allah ku barakeeyo caruurta iyo aqalada iyo guryaha allah idinku barakeeyo xilka laydiin dhiibay allah idinku fududeeyo subhana wa taala idinku ceeb tiro jazakum allah khayran assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Siddeed meelood ayaynu fadhiisanaynaa. Wixii aan soo jeedinay oo salkiisu yahay wixii aad noo keenteen lagu habeeyey ayaanu fadhiisanaynaa oon ku dooranaynaa guddiyadii, hoggaamintii guddiyada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolkaas siddeed meelood ayaa la fadhiisanayaa. Afartii guddiba laba xubnood ayaa idinla joogaysa oo labada guddoomiye ku-xigeen iyo labada xeer webka nidaam dhowrayaasha ayaa idinla joogaya doorashadiina ka qayb qaadanaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad waa guddiga xeer hoosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka sanatarada lambar kow sanatar xasan faarax xujaale lambar labo sanatar axmed cabdixafiid maxamed bulsho lambar saddex cabdullaah sanatar cabdullaahi cabdi garuun lambar afar bilaal idiris sanatar bilaal idiris cabdullaahi lambar shan sanatar mahdi daahir sheekh nuur guddiga saddexaad waa guddiga garsoorka arrimaha diinta iyo awqaafta xuquuqul insaanka haweenka iyo caruurta lambar kow sanatar zamzam ibraahim cali lambar labo sanatar faaduma xasan aadan gariyo lambar saddex sanatar cismaan axmed macow lambar afar sanatar cumar cabdirashiid cali sharmaarke lambar shan sanatar abuukar axmed xaashi guddiga afaraad waa guddiga arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada lambar kow sanatar muxiidiin sheekh cali jaamac lambar labo sanatar jawaahir axmed cilmi lambar saddex sanatar timiro maxamed cali lambar afar sanatar maxamed xuseen raage lambar shan sanatar siciida xasan xuseen lambar lix sanatar cabdiwaaxid cilmi goonjeex guddiga shanaad waa guddiga difaaca lambar kow sanatar maxamed amiin sheekh cismaan lambar labo sanatar xuseen cali xaaji cabdallah lambar saddex sanatar farxaan cali xuseen lambar afar sanatar axmed xaashim maxamuud lambar shan sanatar cabdullaahi sheekh ismaaciil fartaag lambar lix sanatar cabdirasaaq axmed cali guddiga xiga waa guddiga arrimaha dibadda qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga lambar kow sanatar cabdirasaaq cismaan xasan jurile lambar laba sanatar maxamed cismaan faarax dhagajuun lambar saddex sanatar siciid cabdi xuseen lambar afar sanatar ayuub ibraahim yuusuf lambar shan sanatar cabdisalaam xaaji maxamed xaaji maxamuud dheere lambar lix sanatar mustafa maxamed qodax guddiga xiga waa guddiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini-aadamka warfaafinta iyo dhaqanka lambar kow sanatar axmed macalin cumar nadiir lambar labo sanatar aadan cali aadan lambar saddex sanatar muna xasan cumar lambar afar sanatar zamzam daahir maxamuud lambar shan sanatar cusmaan maxamuud maxamed dufle lambar lix sanatar nuura faarax jaamac guddiga xiga waa guddiga khayraadka qaranka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka
لمبر كو سنتر إلياس علي حسن لمبر لابو سنتر شكري محمد شكري آذن محمد لمبر سدح سنتر نعيم إبراهيم يوسف لمبر أفر سنتر محمود أحمد محمود مشروع لمبر شن سنتر يوسف جيل أوغاس قدق حقوى قدق دقالها مالية دقنعسيق ورشدها إزقارسين تيض الحيسكا لمبر كو سنتر أحمد سنتر عبدي أحمد لحلو دقدار لمبر لابا سنتر داق حسن حسين لمبر سدح سنتر هوذن محمود عثمان لمبر أفر سنتر بوطان بر سمتر لمبر شن سنتر فرحان علي حسين لمبر لح سنتر موسى سودي لحو haddaba daawadayaal dhageystayaal gudiyadaas habdhowraha gudoonka aqalka sare ee akhrinaysay ee loo kala qaybiyay mudanayaashii golaha aqalka sare ee goobta joogay ayaa waxay iska dhex doorteen sida gudoonku markii horeba uu u soo jeediyay in koox kasta ee la qaybiyay ay iska doortaan gudoomiye gudoomiye ku xigeen ilaa iyo xoghayn gudiyadaas markii gudoonku soo gabagabeeyay kulankii golaha ayay u soo baxeen bannaanka taas oo gudiyadu markaasi kadib ay gudagaleen inay dhexdooda iska doortaan oo ay soo gudbiyaan gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayn qofkii guddi kasta u noqon lahaa ilaa iyo 8 guddi marka laga reebo guddigii horay loo soo gudbiyey ahaa waa guddiga la socodka dib uogista dhaqangelinta dastuurka iyo arrimaha federaalka ah 8 guddi oo kale ayaa maanta halkaas guddiyada ay gudoomiyaal u sameysteen haddii aan ku hormaro guddiga xeerhoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka sanatarada waxaa gudoomiye looga dhigay xasan faarax xujaale gudoomiye ku-xigeenna sidoo kale waxaa looga dhigay axmed cabdixafiid maxamed bulsho halka ay xubnin ka yihiin cabdulaahi cabdi garuun oo xubin ah bilaal idris cabdulaahi waa xubin senator mahdi daahir sheekh nuur isaguna waa xubin guddiga kale ee isaguna waa guddiga garsoorka arrimaha diinta awqaafta xuquuqlisaanka haweenka iyo caruurta guddigaas waxaa gudoomiye looga dhigay samsam ibraahim cali gudoomiye ku-xigeenna waxaa u ah guddigaas faaduma xasan aadan geriyo halka xoghaynna looga dhigay senator cismaan axmed macow cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo senator abuukar axmed xaashina guddigaas ayay xubin ka yihiin guddiga kale waa guddiga arrimaha gudaha dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada guddigaas waxaa gudoomiye looga dhigay senator muxyiddiin sheekh cali jaamac oo gudoomiye u ah halka gudoomiye ku-xigeenna looga dhigay jawaahir axmed cilmi timir maxamed cali iyadana xogeyn ayaa guddigaas looga dhigay senator maxamed xuseen raage iyo senator siciido xasan xuseen iyo senator cabdi waaxid cilmi goonjeex saddexdaasna xubin ayay guddigaasi ka yihiin guddiga difaaca oo iyagana ay ku jiraan ilaa iyo 6 senator waxaa gudoomiye looga dhigay maxamed amiin sheekh cismaan senator xuseen cali xaaji cabdalla gudoomiye ku-xigeen senator farxaan cali xuseen xoghayn senator axmed xaashim maxamuud xubin senator cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag xubin iyo senator cabdirasaaq axmed cali xubin isaguna guddiga kale waa guddiga arrimaha dibadda qorsheynta maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ilaa iyo 6 senator ayaa guddigaas iyana ku jira waxaana gudoomiye looga dhigay cabdirasaaq cismaan xasan jurile gudoomiye ku-xigeenna waxaa guddigaasi u ah senator maxamed cismaan faarax dhigajuun halka xogeynna guddigaasi looga dhigay senator siciid cabdi xuseen senator ayuub ibraahim yuusuf waa xubin senator cabdisalaan xaaji maxamed waa xubin senator mustafa maxamed qodax isagana guddigaas ayuu xubin ka yahay guddiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini-aadinimada warfaafinta iyo dhaqanka ilaa iyo 6 senator ayaa guddigaasi ku jira waxaana gudoomiye looga dhigay guddigaasi axmed macalin cumar nadiir sidoo kale senator aadan cali aadan ayaa gudoomiye xigeen guddigaasi looga dhigay senator muna cumar xasan xogeyn ayay u tahay guddigaas senator samsam daahir maxamuud waa xubin senator cusmaan maxamuud maxamed dufle waa xubin senator nuura faarax jaamac iyana guddigaas ayay xubin ka tahay guddiga kale waa guddiga khayraadka qaranka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka
guddigaas waxaa guddoomiye looga dhigay senator Ilyas Ali Hassan halka guddoomiye ku xigeena looga dhigay senator Shukri Aadan Maxamed senator Naciimo Ibrahim Yuusuf Naxokeyn ayaa guddigaas looga dhigay waxaana xubno ka guddigaas senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc sidoo kale waxaa xubin guddigaasi ka ah Yuusuf Geelo Ugaas guddiga ugu dambeeya waa guddiga dhaqaalaha maaliyadda ganacsiga warshadaha isgaarsiinta iyo dalxiiska guddigaas waxaa guddoomiye looga dhigay senator Cabdi Axmed Dhuxulow halka senator Deeqa Xasan Xuseen iyana guddigaas ay guddoomiye xigeen ka tahay sidoo kale senator Hodan Maxamuud Cusmaan ayaa xogeyn guddigaasi ka ah senator Bootaan Barre Samatar isna guddigaas xubin ayuu ka yahay senator Faarax Cali Xuseen waa xubin senator Muuse Suud Yelxow waa xubin haddaba guddiyashaas maanta la sameeyey iyo guddoonkooda oo xubnaha golaha aqalka sare ay iska dhex doorteen hal guddi oo keliya ayaa gabar guddoomiye ay ka tahay waa Samsam Ibraahim Cali oo guddiga garsoorka arrimaha diinta oo qaabta xuquuqul isaanka iyo haweenka iyo caruurta ayay guddoomiye ka tahay iyadoo guddoomiye xigeenna ay isla guddigaas ay ka tahay Faadumo Xasan Aadan meelaha kale xubno waa xogeyna ayay ka yihiin haddaba guddoonka aqalka sare guddiyaashii joogtada ahaa ee 8 ka koobnaa sidaas ayaa maanta loo qeybiyey oo hawshii baarlamaanku maanta ay qabteen marka laga tago guddiga gurmadka abaaraha qaranka oo ay lacagta ku wareejiyeen guddiyadaas ayaa maanta la sameeyey iyadoo markii hore guddiyada la sameeyey maanta isku shaandheyn kala duwan la sameeyey oo xildhibaanada qaarkood ay codsadeen in boosaska markii hore loo magacaabay iyo guddiyada qaarkood ay ku kala fiican yihiin taasoo maanta lasoo gabagabeeyey oo xildhibaan kasta meeshii uu ku habboonayd la geeyey taasna ay keentay in markii dambe guddiye ay iska dhex doortaan haddaba intaasi kadib ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaa warbaahinta kala hadlay shaqadii maanta ay qabteen isagoo dhinaca kalena maanta ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda hadalka dhinaca kale warbaahinta Soomaaliyeed ku booriyey inay qaataan doorkooda wax dhisidda bismillaahi raxmaani raxiim maanta aqalkan hawshii laga qabtay waxay ahayd doorashadii guddiyada hoggaankii guddiyada waana la doortay 8 guddiba guddi walba waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye taas waa hawlihii muddada aan soo soconnay dhammaystiraysa intaa golkaan idhaahdo waxaan maanta rabaa inaan laba erey ka idhaahdo maalinta madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyad qowlka hadalka horta madax bannaani marka la leeyahay iyo xorriyad hadal micnaheedu ma aha in qof waliba wuxuu doono uu ku hadlo waxa weeye gaar ahaan arrintaas waxay si toosa u taabanaysaa waa saxaafadda waa wariyayaasha waa idaacadaha iyo wixii laga baahinayo madax bannaani kama jirto waxyaalo badan wixii dalkeenna oo dal waliba adduunka yacnii wariyayaashoodu wixii dalkooda xumaan iyo dhibaato u keenaya way u qariyaan iyaga oo maqlay ayayna sii daynin oyna ku baahin adduunka saxufiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay kama duwanin adduunka weliba innaga waxaa laynoo sheega yacni maadaama dal soo koraya aynu nahay saxaafadduna ay nagu cusub tahay waxaa si fiican laynooga dhaadhiciyaa in xorriyaddu madax bannaan tahay oo waxa la yaala waxaad doontaan aad ku hadlaysaan arrintaasi waa arrin u baahan inaydu si fiican uga baaraan degtaan oo wax dalkiina isku diraaya kala fogeynaya dhibaato u keenaya inaad ka digtoonaataan waxaan si gaara idinkaga digayaa qabiil wax ma dhise ee wax buu dumiyaa waa inaydun ka digtoonaataan qabyaaladda oo ay noqoto inaydaan
dalkan qabaail intaydun miidiyaha gelisaan aydaan ugu kala firdhin sababtaa wax magarad oo dhammi wuu qaadanayaa ereyga aad tidhaahdaan ee aad tabisaan wuu qaadanayaa marka arrintana ka digtoonaadaan idin leeyahay waxaan leeyahay miidiyaha warbaahinta soomaaliya waa warbaahin curdina oo cusub oo hadda koritaan ku jirta waa inaydun wax badan aad ka fiirisaan oo aad ka fikirtaan oo aynan noqon ereye aad ka sii dayteen idaacadaha iyo telefishinada ayna waxyeelin dadka soomaaliyeed ku dadaala idinka ayaa hadda adduunkan miidiyu kolkoora adduunku waxaa la odhan jiray siyaasaddu waa saddex miidiyu waa kaalinta afraad waxa weeye weliba wuu ka xooggan yahay leesh siduu u gaarayo codkiinnu dadka oo dhan nin meel ka qudbadeeyey uma gaarayo kolkaa idinka idinku xiran tahay intaasaan idinkula dardaarmayaa maalinta adduunka loo aqoonsaday maalinta madaxa bannaan oo shalay ahayd sidaan filayo ku soo dhowaada oo dalkiinna u arka warka fiican eed adduunka gaarsiinaysaan ee dadweynaha soomaaliyeed gaarsiinaysaan inuu dhismo u yahay iyo waxtar intaa kolkaan ka baxo waxaan leeyahay ugaas maxamed macalin ayaa dhintay shalay ugaaska waxaan ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dadkii iyo qarankii uu ka tegayna ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qoyskii uu ka tegayba idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa tahay daawadayaal kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare cabdi xaashi cabdilaahi guud ahaana daawadayaal dhegaystayaal intaas ayaan maanta ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen goobjoog anigoo maxamed salaax cismaan ayaa barnaamijkan la socodsiinayay dhanka farsamada guud ee telefishinka wuxuu ahaa maxamed xasan buulle idaacaddana waxaa joogay cabdiraxmaan ibraahim gallad cabdifitaax c c k ayaa dhinaca kaamirada iga saacida dhammaantan isku duuban nabadgelyo